بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نقول كدولة فنلندا جذوريها يرويش كفرين برلمان كفنلندا وزير هذا دولة فدرال كلبدا دولة فدرال ك. حكومة يا برلمان كبنتلان رئيس الوزراء وراء مدعوين ياشي وراء بنتلان مرتي شرف تدمان توت أو اسمه هو الريان تغيره بجرته أو يهاني سياسيين تو وحنسيجارة والسلام يا أنت أمرك اللي جسوا تجو إذا ماذا قلب كسيدة سراقيشي كقيب كشي شركة أو رنتي تلويم وحقوقها ولا هالكسو جيريسي إذا ماذا قلب كسيدا أمانك جود بنتلان يو كان جار كأي حرنتا سوقيا أو جريتان كنبضة يو نلوشة يو هرمرك عن هيسنا أساس كوا وحنصيدو كلا سلام يا صحافة أو دور وين عيارتي قدقي قبل قابضة جامعة BSU عدو البا أو هالك كقيب قاضتي وحير يا وحبضن انت بوا سلامتين وانني ما النقيا وحنا جعل هي ان هلك ايدنا كحسو دمان انتي كسو شقيسي اساس كي بنتلان او رنتي وقتي يا مسكح يا مال يا مرغليسي او منايين سمدي دلك خليغا وحي نولا يا عيد كستا او تا كولا كسو قادتي tabantaabadii Puntland waa aasaasay waxaan si gaar ah halka uga duceynaynaa intii dhimatay oo Islaan Maxamed Islaan Ciise uu horeeyo madaxweynayaashii soo maray Puntland ee geeriyootay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Cadde internool waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad oo ugu madayahay madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo runtii da iyo xanuun la sheega ma hayo waan soo arkay laakiin gabowga haya inta kale tan waxaan rajeynayaa caafimaad iyo shaqo wanaagsan dhammaantiin waxaan rajeynayaa guushaas aan gaarnay inaan mar walba xasuusanaano cidii ka soo shaqeysay oo aan la ilaaway runtii waxa halka ka soo baxay waa taladiinii waxa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi marka la leeyahay waa la wada tashanaya Puntland cid laga tagay male Puntland kuwa ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kale kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaaradku ah iyo muxaafidkeeda kuwa Puntland kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda isin dhalinyaro waayeel waxa kaliya oo halka looga soo qayb galay waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay iyagoo kala sooc iyo kala saar lahayn oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen ka soo qayb galka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed waxa ugu dambeeyay degmooyinka Tawfiiq iyo Saaxo intaba halka waa lagu dhamaa taas waxay muujinaysaa in wada tashi dhab ah markii la yiraahdo hal wada tashado taladu waa ay kala duwanaanaysaa maalmihii u dambeysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland waxaad ogtihiin oo halka markhaati ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tagay doodaha xamaasadooda iyo heerka taagnaa وشرف بنتلان وكل الرأي الدوران كرتا واسكتيني كرتا لكن ما كلا تجي كرتا ما كلا تجي له من نموذج أنو دورنا مرور بلوا ودجرنا هدي لهن وحال كأهل وقلنا حنو حصدي بنتلان هداف طلوا أساسي وحال يرواجعت وحبا قبيح من نموذج سومالي ويرواجع من تعلمنا وقبيح دجاجنا الصومالي كم بدا وحلي وابوهن بالجوب وبانت وحروا أساس إلى أنت من نمط الصومالية يهرجلين النظام كفدرالك labadaba waxba ka nool laakiin waxba qabiyo ka marka reer Puntland waxaan u sheegayaa geediga ay ku jirteen marxaladiisii ma soo xirmin wili way socotaa yaan la daalin loo dhabar adeego wixii lagu yaqaan oo ah ka shaqaynta midnimada marna ka tanaasulin wixii halka laga soo jeediyay idinka soo jeediyay waxaad u soo jeediseen golayaasha dawladda Puntland أنا magacooda ku hadlaya wixii ay soo jeediseen waan aqbalnay wixii ka hagaagsanna waan furin doonaa wixii u baahan doosina waan hagaajin doonaa kalsooni buuxda lagu qaba in aan taladiina aanan dayacayn oo isan noqonayn waxa soo jeediseen oo kaliya waxa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyay in Puntland sidii lagu yaqaanay dawrka ay ku leedahay hogaaminta iyo wax ka dhiska dawladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin horena waa ballan qaadnaa anoo taladiina ka duulaya waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Garowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan ورجينا إن ما ملذا يدولها للدورتي أي كفليهين مرحلة عدك سوماليين كبد بيان وهذا لا تشهد عن دخول أنو بنت لا وحن بلغ هذا يا تلدينا جين دونا جوجاس بركلينا وحن كرجينا يا دتك كلام مسؤولين أنا كلوي كدخول إن اللي ما دان حديد دتك تردو الله مغلوب ترحم بدل وهد جرتي مدمدوا أي بحيسة دلكان qof iyo koox waa ka weeyay waxa kaliya oo lagu dhaqi karaa waa wada jir isdagaysi ismaqal isku dibrin iyo in tala midaysan la wada qaato waxaan aad ugu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan shirkaan shir wada tashiruhu Puntland عندنا كعبان ميسو عندنا وعبان ميسو وحاي كتشن إيسا دنا هذا Puntland وحاي وحكتلين إيسا دنا الصومالية وحاي وحكبيرين إيسا أمة الصومالية وناقود يهرمر كذا وحنا دقيسنا نعيد كسر نقف فكر دوان وحنا جعلنا هاي خلاف كسر أو ضد كرات وارد Puntland هاي نور حية ولا هذا اللي يسقط علينا كوجارنو أو نحبط يقرأ على ميل كوجاري كريم وحنوتي وحي شرويرها لأوران لها إذن كاين ورمرتيات كنا بسوا بنكتين ونرجينا يا ورمرتيات كاس وترسو جديد ذات كلا دوان يسو جديد لما يوصل فلان سيدو جعليا كلين وارك وحود لبسنا واركي وحود جعليا واركي لكن وحاس وحال الرواء أنت عليك كاجا عدنا كقبتي وحا أمهم سنة وحوي وذجركنا من دماغنا قلب أمهم سنة وحالك كصوب حي أورنتي الدولة بلغ هذه سوى حوي تبشوينك لقبه إن أنا كقبنا سليت هاي أنا وأبارنه وحا أوين أنا أرجنا لذيك رواض أركتنا وحبض وحال لنكرا مركي ليجورو نظام كهبك بيرها أو لو جورو نظام كحسبية الدولة ودتك تلادود ودتك أي ربان يسود دورتان وحنرجين يا ضد الله حساب تمن كرونا هلقاك صوب بحدونان وأرقضب آدم يجوز وحايدنا مهيبة هاي أداها الدولة أتكين توضا يدبو هبين توضا ما دام مدد ريسوجرين يدنا وحي وباهن تاين قعنوي لسكسيو دقالها وأساس كأمضي أي مال كنولات أما الدولة كجرتنا إن دتك رير Puntland أي أهمية قارة سياسي للدقالهم يلهم الدقالة أروك بعصرنا رنتي ما نتودم بالفردية وحنا نكسر الغفر حاك صوب حي وحنا أذوفيرنا يمالمه للجوي ترضى وحاكمهم سنة ضد مدب بدل إسوائي أي أسوار كالك والله شاكيستي والله كفتمي والله طوضي والله كالعروضي لكن waxaan rajaynayaa annagoo gacmaha iswada haysan inaan horgaan ka bixi doorno Soomaalina waxa ay naga sugaysay inay naga heshay waan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyay waxaan rajaynaynaa wada cusub oo guul ah iyo annagoo wada guntanna fulinta qodobadii halka laga soo jeediyay intii la kari karo oo dhan in gacan la isku siiyo aad baad u mahadsantiin sida wanaagsan aad fikirkiina u dhibateen sida aad u dulqaadateen waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanada Ilaahay ugu daro wixii aad qabateen Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka balaaran dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho iyo dawlad sharci iyo kala dambeyn iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo aan la isjoogin la iscaburin fariinta kaliya aan dirayo waxa weeyo colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in joojiyo cid kastoo wali si gaar ah dawladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gadow in il gaar ah ku xigto xal kuma imaanayo burbur baa ku imaanayo waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo haday laba beerood u dhaxayso haday laba maamul u dhaxayso iyo hadii cid kale u dhaxaysaba aad baan u rajaynaynaa inaan colaadda ka soo daamnay waxaa kaliya rabnaa inaan u midowno waa kuwa diinta iyo dawladnimada iyo dadnimada diidan ee xaq jirka inaan dalka qaban kuwaas rabnaa inaan u midowno khilaafaadka siyaasadeed waxaan ku dhameyn doonaa wada hadal iyo safgarad wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh